xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka gebile gaar ahaan xubnihii ka soo baxay xisbiga muxaafadka ee kulmiye oo shir jaraa'id oo ay ku qabteen hoolka booq ee magaalada gebile ayaa ugu baaqay hoggaamiyaasha xisaabta mucaaradka ahi inay joojiyaan tallaabo kasta oo sababaysa nabadgelyo darro waxaana dhinacyada isku haya aqalka golaha wakiilada ku wargeliyeen inay joojiyaan fadqalalada ay ka dhex wadaan aqalka wakiilada ay jamhuuriyadda Soomaaliland ay